sida hadda jirto ardayda koonfur galbeed oo iskoolada waxbarashada aado oo maalinlaha oo deegaanada koonfur galbeed joogto waa 129,277 arday. 129,000 adiga waa 130,000 oo arday waay. Markii loo fiiriyo populationka iyo tirada dadka reer koonfur galbeed aada bay u yartahay. Maxaa yeelay koonfur galbeed 4 milyan iyo wax ka badan oo population ah ku nool tirakoobyadii ugu dambeeyey, adiga 5 milyan iyo 4 milyan iyo inta u dhexaysaa ku nool. 4 milyan oo qof oo 127 ay dhalinyaro yihiin waxay ahayd in 2 milyan oo qof arday ay iskool aado. Marka qorshaha 4-5 sano oo hadda la daah furaayo, waxaan rabnaa markii in waxbarashadii la kordhiyo, iskooladii la kordhiyo, dadkii waxbaranayana ay kordhaan intaan ay ka bataan meesha 1,130,000 ah. 500,000 la gaarsiiyo sanadkii kalena 1 milyan uu gaaraan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo. Sidaasoo kale iskuullada koonfur galbeed oo hadda furan oo la dhigto wadartooda guud waa 363 iskuul waay. 363 iskuul waay oo aan ku jirin iskoolada farsamada iyo iskoolada dadka waaweyn aan ku jirin. Ayagana waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo oo qorshahan in lagu gaarsiiyaan rabno iskoolada koonfur galbeed inay gaaraan 1,000 iskool sanadaha soo socda. Meel walba oo koonfur galbeed ka mid ahna hadduu Ilaahay yiraahdo iskool ay yeelato loona baxo iskooladaasna la aado insha allah. Iskuullada farsamada inta hadda noo suurto gashay 11 iskuul waaye oo shaqaynayso iskoolada farsamada oo koonfur galbeed ku taalo. Waxaa diyaar garaynaynaa oo wasaaradda laga rabaa inay diyaariso iskuullada dadka waaweyn ay waxbarashada u aadayaan oo deegaan kasta laga suurtagelinayo si waxbarashada qofka ugu weyn iyo qofka ugu yarbo ay waxbarasho u helaan. Waxa qorshaha 2022 iyo 2026 waxyaalaha la rabo in laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah in ilaa iyo 40,000, 50,000, 100,000, 150,000 oo arday oo cusub ay qayb ka noqdaan waxbarashada sanadkan, ardayda ay intaas ku ziyaadaan. Marka waxaan rajaynaynaa wasaaradda inay arrintaas ay qaban doonto. Intaas kadib runtii haddii aanan aqoon iyo waxbarasho la helin waxa dhacaayo waxaa noo sheegay ardayda yaryarkayda inta joogtay waa mugdi iyo iftiin. Qofka bini aadanka ahna iftiin buu rabaa, mugdi ma rabo. Haddii la rabo jiritaanka bini aadanka iyo nolosha iyo horumarka bulshada waxay ka bilaabataa waxbarasho. Haddaana waxbarasho la helin waxaa la galayaa jahli, waxaa la galayaa mugdi, waxaa la galayaa horumar la'aan, waxaa la galayaa talo xumo, waxaa la galayaa nolol xumo. Intaasoo dhan waxaa horseed u ah waxbarasho la'aanta. Haddii la rabo in iftiin la galo, horumar la gaaro, nolol la suubiyo, adduunyada meeshay maraysa la gaaro, tiknoolojiyada cusub lala qabsado, mashaariic iyo development la suubiyo, waxay u baahan tahay in wax la barto. Si marka qofka bini aadanka loo dhiso waa inuu helaa waxbarasho. Marka waxaan rabnaa qorshahan in laga faa'iidaysto, wasaaraddana ay ka faa'iidaysato, dadka reer koonfur galbeedna
ay ka faa'iidaystaan ayna noqoto qorshihii horumarka koonfur galbeed ee waxbarashada saameyn lahaa uu noqdo hadduu ilaah yidhaaho